ciidamada e xooga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo xoogan waxay markaasi ka wadaan wadada udhexeysa degmooyinka maxaas iyo wabxo ee gobolka galgaduud oo ku yaala xadka udhexeeya gobolada hiiraan iyo weliba gobolkaasi galgaduud ciidamada xooga dalka soomaaliyeed guutaya lixiy labaatanaad ee cali bin abidaalib ayaa howlgalka markaasi halkaas ka wada waxaana markaasi welinayaa ciidamo katirsan kuwa jabuuti ee howlgalka midooda afrika ee admis تليها <applause> جوتي الحلو أتراد عيد ماذا حوجة ذلك الصومالية علي بن أبي دالبة جاشال إسماعيل عبد الملك إياه هرجلك هجامينية وحنا أي مركز سلوريين ديانا حضور أو مركز حت لحية xadka gobolada markaasi galguduud iyo hiiraan waxaana deegaanada ay la wareegeen kamida eel gorof eelborre iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka galguduud halkaas waxaa horey dhaqaaqa ciidan ugu wada xubno katirsan ururka al-shabaab waxaana ujeedka u yahay ciidamadani inay markaasi la wareegaan degmada wabxo ee gobolka galguduud haatana waxay markaasi ku dhow yihiin wararka la helayo deegaano markaasi ku dhow degmada wabxo ee gobolka galguduud lala filay maalmaha soo socda ee degmadaasi gudaha u galaan halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ururka al-shabaab iyo markaasi ciidamo deegaanka oa markaasi ay diyaariyeen waxaana hagaashaalin cabdimaalig iyo ciidamada hogaaminaya ee guutaya lix iyi labaatanaad ee cali bin abi daalib ay sidoo kale howlgallada inta ay ku jireen ay miinooyin dhowr ah kasoo saareen wadada xiriirisa degmada wabxo iyo weliba sidoo kale magaalada maxaas ee gobolkaasi hiraal halkaas oo al-shabaab ay ku aaseen si ay kaga hortagaan howlgallada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee halkaas ka wadaan إذا ما ذهوا جامن يو جاشان عبد الملك أيه وجيت كذو يهيئني مركز سقطانا دقمذو بحو سو كان أوسي قدمان degmooyinka ceelbuur iyo galhareeri oo dhinaca kale ciidamada xooga dalka soomaaliyeed oo kaashan iy kuwa deegaanka ee dhankooda gruf dagaal ka wadaan deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaana maalmaha soosocd la filayaa in howlgalada wejigiisa koowaad ee xooga dalka lasoo gabagabeeyo isla markaa la guda galo wejiga labaad islamarkaana sidoo kale lagula wareego deegaano i degmooyin badan oo katirsan gobola galgaduud halkaas oo tobonaankii sano a lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha قرّك الشبابَ.